بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa bahda diiwaangelinta gobolka Mudug ee u qaabilsan dawladda Puntland laanta Halabooqa anigoo ah Maxamuud Jaan Cabdirish waxaan iska diiwaangeliyay gobolka Mudug laanta Halabooqa waxaan intaas ku darayaa alxamdulillaah waxa ah waqti dheer oo ay jirtay dawladda Puntland ayaa waxay ku dhisnayd qof rabitaanka maanta oo ay ka gudbayso oo hanaan socodkii uu ahaa qof rabitaanka inuu yahay qof iyo cod muddo badan baan ka shaqeynay hadaan shacab nahay haday maamulka tahay boqolkiiba boqol waxaan ugu soo dhaweynayaa maamulka hadda shaqada wada oo ugu hambalyeynayna oo ku garab taaganahay in laga gudbo qof rabitaanka in uu galo wax weyn bay ka bedelaysaa dareenkayga waxay ka bedelaysaa wixii horay ay ugu dhisnayd oo maanta laga gudbay oo tan ay tahay hogaankii u horeeyay oo maanta socda oo qof kasta oo reer Puntland oo muwaadin ah waxaan u sheegayaa oo u cadeynayaa in ay ka bedelayso dareenkiisa ama rabitaankiisa ama habdhaqankiisa ama amnigiisa ama noloshiisa ama waxa weeyaan jiritaankiisa mid dhalanaya iyo mid dhashay iyo mid joogaba mid waxa weeyaan madax doonaya iyo mid doonaya inuu ku noolaado oo waxa kale la yiraahdo ku dhaqmo boqolkiiba boqol wax weyn bay dareenkayga ka bedelaysaa waqti dheer dadka u taagnaa oo ka shaqeynayay oo u shaqeynayay oo ku dhisnaa bayska inay ka gudubto qof rabitaanka in loo oofiyo hadda waxaa jira maamulka Puntland dad heer weyn ka gaaray oo wasiirra oo dadka reer Puntland ay doorteen oo dadka ugu cadcadaa waxa weeye hanaankan way la haysteen markii hore oo ayagu ay wasiirnimada ama xilka ama mas'uuliyadda ay doonayeen hadda waxaa jira inay u hub aruursanayaan inay ka hortagaan wayna cadeeyeen oo wayba ka hortageen meelaha qaarkood laakiin uga suurtagali mayso waxaan u sheegaynaa dadka waxyaalaha isku dayaya haddaan shacab nahay iyo haddaan maamul nahay in aanu cod iyo cududba kala hortagayno dawladda Puntland iyo guddiga doorashooyinka boqolkiiba boqol waa u hambalyeynaya waa soo dhaweynayaa waxa weeyaan kuwii jiro oo jooga waxa weeyaan geedi caana leh boqolkiiba boqol aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waxyaalaha masiirka ummadda danteedu ku jiro waxa loo baahan yahay qofku markuu ku tilaabsanayo in lagu garab siiyo laakiin inaad madmadow iyo interest iyo siyaasado kale iyo gacmo kale inaad waxa kale la yiraahdo aad dabcan ahaan ku dabaqday wixii noloshaada iyo dantaada iyo jiritaankaaga ku jiray iyo mustaqbalkaaga waxa weeyaan qof iyo cod 66 xildhibaan baa la gadan jiray xildhibaan $100,000 hal shakhsi oo la siisanayo baa Puntland gudaheeda ka dhacday farba heer bay maraysa waxa weeyaan qofku jiritaankiisa masiirkiisa mashaariicdiisa codkiisa waxa ugu bedelmaya qofkii dantiisa wada qofkii doonaya dan gooniya iyo qofkaan inuu gato wuu ka baxayaa meesha marka maamulka hadda wada iyo guddiga doorashooyinka boqolkiiba 80 waxaan kula dardaarmaynaa waxyaalaha ka dhiman oo 20 ka anaga shacabka ama reer Puntland oo muwaadiniinta inaanu buuxino haddii Ilaahay